wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland wuxuu sheegay in Ibraahin Aadan Mahdi, Ibraahin Sacad wasiirkii hore ee waxbarashada, iyo Cabdimaalik Axmed Qaloobe wasiirkii hore ee cadaaladda maanta la sii daayay. Labada wasiir waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa 12 bishii Agoosto iyagoo doonayay inay halkaa ka dhoofaan. Maxamed Kahin Axmed wuxuu sheegay in labada wasiir loo haystay in sharciga darro ku soo galeen fiisa la'aan dalka soo galeen, laakiin faahfaahin intaas dhaafsan ma uusan bixin. Xubno ka tirsan maamulka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa badankooda hadda waxay yihiin kuwo aan shaqayn ama shaqooyinkii ay hayeen iskaga tigay, waxaana la eedeynayaa inay xadgudubyo ka geysteen inkastoo aysan jirin cid weli eedahaas maxkamad loo soo taagay. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa isaguna, sida ay wararku sheegayaan, waxa uu ku jiraa xabsi guri magaalada Addis Ababa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu shalay warfidayaanada u sheegay in arrintaasi ay tahay mid u taala sharciga Itoobiya. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmeyn Dalacaag, Star TV.